jacaylkay ka ducaysanayna nimba nimba qof marku ducaysanayo imka ilaahow awlaadisi ilaahow ilaahow jacaylisi uu ku ducaysan jiray dabeytana jacaylka laba nooc baa jira jacaylka waxa jira nooc baa jira laga ducaysto jacaylka magaca jacayl baa la wadaagay nooc waxa jira laga ducaysto kaasaynu caawa ka ducaysanayna ayay idinku aaminta dhah way waxay ku bilaabaysaa hawaawi jacayl ku beerma hawada ruux laga jeclaado jacayl hambi beena yeesha hadhowtana lagu hungoobo allow naga haydibkiisa jacayl afka lagaga heeso jacayl afka lagaga heeso jacayl heblo loogu faaro ee waxay koronaysaa inanta sawirka ee kaasa la hadlaabay jacayl jacayl afka lagaga heeso jacayl heblo loogu faano jacayl harawsiga ku caana jacayl hoostana ka quusa allow naga haydibkiisa jacayl mugdi lala hullaabto habeenkii uu shaqeeya dharaartana laba hilmaamo jacayl haadaama jiira allow naga haydibkiisa jacayl dembi kuu horseeda qolaca naartana ku geeya cibaadada kaa halleeya hanaanka hanuunkaagana ku seeja allow naga haydibkiisa ducada ha laga aamuso jacayl hanti lagu xurmeeyo hunguri hunguri uu wada dareenka jacayl naftana shilimaad hagaayo jacayl hooyo isiiya allow naga haydibkiisa jacayl hanka lagu idleeyo hablaha qaar hablaha ayaa ciyaarta laga daayo jacayl hanka lagu idleeyo hablaha qaar lagu xadaayo guur beenana lagu hoga guur beenana lagu hodaayo haweenka jacayl lagu gooyo allow naga haydibkiisa xooga taamiin u dhaxday jacayl aan loo hagar baxaynin afkana haya laga yidhaahdo uurkana heeftaan ka beera jacayl aan heerna gaadhin allow naga haydibkiisa jacayl halistaada taabta halbowlaha kaa wareema hagaagana kaa kaxeeya xalaasha jacayl hortaagan allow naga haydibkiisa way idhan tahay aad baad u maadsantihiin.